madaxweynaha Soomaaliland ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo safar shalay ku yimid Soomaaliland afayeenka xukuumadda Soomaaliland ahna wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleeban Yuusuf Cali Kore ayaa ka warbixiyay ujeedada kulanka labada madaxweyne waxaanu sheegay in lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka ganacsi iyo nabadgelyada ee labada dal iyo isbeddelada siyaasadeed ee ka taagan geeska Afrika runtii sharaf iyo karaam ay noo tahay inaannu hadalladaydi iyo qaabkii aanu ehelimo iyo walaalnimo uga wada hadalnay sidii aanu danahayaga gaarka uga wada hadalnay labada dowladood taasina waxay noogu soo dhamaatay guul is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhamaatay si fiican baanuna isla afgaranay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xiriirka dhow ee aanu leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Afrika iyo caalamkuba iyo geeska Afrika ba inaanu ku wada noolaano aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa fikir kastoo ay la yimaadeen meel fiican baanu isla dhignay wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Daahir oo ku hadlay afka wafdiga uu hoggaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ayaa sheegay in kulanka kala duwan ay la yeesheen madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta xukuumadda oo ay ugu muhiimsan tahay isticmaalka takada barbara sida wasiirku sheegay booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid wafdiga uu hoggaaminayay waxay daarnayd labada qodob ee wasiirku hore u sheegay dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo dhinaca ganacsiga hadda ku hor talaabo fiican oo dowladda Soomaaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray oo arrinta xakamaynta sixirku uu ka yahay oo dad fara badan oo waqtigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayay in sixirka lacagta birta ee Itoobiya hoos aad loogu rido dhaqdhaqaaqyo noocaas oo inta badan wajahay ka dhacay baa jiray talaabo labada xukuumadda ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo afar shantii bilood ee u dambeysay in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaas ku hawlanaana in talaga talaabo qaado marka tii lafteeda waan ka wada hadalnay in la sii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin waayo waxaanu dareenay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyaga bangiyada la xiriiro socda inay jiraan si aanay halkan noogu soo talaabin halkana haddii wax yimaadaan sidii looga talaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo qodobka kale ganacsiga la xiriiro wuxuu ahaa maadaama takadii barbara barigii dhowe xadhiga laga jaray arrimaha la xiriiray isticmaalkeeda labada dowladood wada hadalkii u socday sidoo ku sii socon lahaa arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka iyadoo wadadii iyo wali ayna dhamaan shaqadu ay socoto laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhowtoola lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax la isla sii meel dhigo marka wada hadalkii sii socday in qayb lagu sii daro oo hal talaabo hore loo sii wado ayay iduna qayb ka ahayd marka guud ahaan labada qodobba sida wasiirku sheegay isfahan guud oo aad u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne wixii u gaarana si gaar ah uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guul ku soo dhamaaday ugu dambeyn kulanka labada madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo Mustafa Maxamed Umar ayaa la sheegay inuu ku soo dhamaaday jawi isafgarad oo labada dhinac ay ka wada gaadheen arrimaha ay ka wada hadleen waxana inta badan bulshadu si weyn uga warsugayeen wararka la xiriira kulankooda maadaama xiisad colaadeed ay ka taageen yihiin dalka Itoobiya Soomaaliland ay ka mid tahay wadamada dhaqan dhaqaale ee uu saameyn ku yeelan karo colaadaasi Xamse Xayid oo Rukland taafka Soomaaliga SBS TV Hargeysa Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland